dhufaan iyo baabuur loogu xulayo, waxayna ka xaadhayaan waddooyinka dadku ay marayaan. Daawadayaal, halkani waa Linköping, bartamaha koonfureed ee waddanka Sweden. Waana magaalada shanaad ee waddanka Sweden. Waxa saacadihii la soo dhaafay ka da'ay baraf aad u fara badan oo aan lagu arag saddexdii sannadood ee ugu dambeeyay. Barafkaasi ayaa wuxuu saameyn ku yeeshay socodka, dadka iyo gaadiidka, waxaana laga dareemayaa culayska barafkaasi uu leeyahay iyo qabowga faraha badan ee ka jira waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Linköping. Mar wal